Hay'adda SAF ee dacwadda iyo horumarinta ayaa maanta waxaa lacago ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen iyo sidoo kale masjidka Tooxiid. Iyo hay'adda Horn Africa Aid waxa ay gaarsiiyeen caruur agoon ku noqotay mashaqadii ka dhacday isgooyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gurmadka qaraxii Soobe ee hay'adda SAF, Sheikh Maxamuud Sheikh Ahmed Xasan Abu Shayba, ayaa ka warbixiyay ka hor inta aan lacagta la siinin caruurtan. Sheikh ayaa sheegay in Denmark ay ugu timid lacag gaaraysa $36,520, waxaana lacagtan ay ugu talagaleen in lagu caawiyo caruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan u mahadcelinaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, gaar ahaan Masjidka Tawxiid iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Denmark oo Copenhagen iyo hay'adda Horn Africa Aid oo runtii isku ku dadaalay inay u soo diraan ummadda Soomaaliyeed dib ka gaaray qaraxii Soobe deeq. Waxay soo direen $36,525 bay soo direen. Waxay ku soo direen mu'asada SAFA si ay u gaarsiiso dadkii dhibaatadu gaartay, ayay ugu soo direen. Aad iyo aad runtii u mahadsan yihiin. Sheekh Haaruun oo ka mid ah culimaudinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ajar badan laga helayo in la caawiyo caruurta agoonta, wuxuuna u mahadceliyey jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, kuwaasi oo ka damqaday dhibaatada soo gaartay dadka shacabka, wuxuuna si gaar ah ugu mahadceliyey Soomaalida ku nool magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Runtii maanta waxaan u fadhinaa ciyaal agoon ah oo aabbahood ama waalidiintood ay dhinteen qarxina ku dhinteen in wax la siiyo. Arrintaasina ama deeqdaasina waxaa soo diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Denmark. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaaliyadka Soomaaliyeed ee dibadda ku dhaqan dhammaantood. Runtii musiibadan ama arrintan dhibkan aad iyo aad ayay kaalin baaxad weyn leh oga qaateen. Gudoomiyaha hay'adda SAFA ee dacwadda iyo horumarinta, Sheekh Cabdicasiis, ayaa sheegay in deeqdan ay ku aaminin jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen, ay gaarsiiyeen caruur agoon ah oo gaaraysa 109 canug, kuwaas oo aabbayaashoodku ay qarxii ka dhacay Soobe 14-kii bishii hore. Walaalaha jaaliyadda ee Copenhagen dhammaan waxaan leenahay Ilaahay ha niga ajirsiiyo sadaqadii aad soo baxsateen oo run ahaantii aad ku aaminteen mu'asasada SAFA inay gaarsiiso dhibanayaashii musiibadii dhibkii Soobe ka dhacay. Maantana waxaan u joognaa in la gondoonsiiyo, lacag la siiyo ciyaalkii ku aanugowtoomay dhibkaas oo tiradoodu tahay 109 cunug oo agoon ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatay inuu u naxariisto. Qaar ka mid ah dadkii lacagtan la gudoonsiiyey ayaa u mahadceliyey hay'adda SAFA oo lacagtan ay soo dhiibeen jaaliyadda Copenhagen, Horn Africa Aid iyo sidoo kale Masjidul Tawxiid u soo mariyey hay'addaasi. Dadkii noo soo diri, Ilaahay khayr asiiyo, ajar iyo xasanaad Allah ka sii, bedelkooda khayr qaban Allah soo geli. Walaalaheena Soomaaliyeed meel kastay joogaan ba noogu deeqay, deeqda ay ahaan ku gudoomanahay aan ku qaadanay. Marka waxaan marka hore u mahadcelinay walaalaheena Denmark, waxaan mahadcelinayaa iyaga 900 Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Axmed Xasan, Ibrahim, Soomaali News, Muqdisho.